maalmo ka hor warbaahinta qaranka Soomaaliyeed waxay baahisay xaaladda dhabta ah dhibana hooyo Ambiye Cali Maxamuud taasoo dhibana u ahayd maleeshiyada arxanka daran ee Al-Shabaab maadaama ay ka afduubteen sanadkii 2021 laba wiil oo ay dhashay kuwaasoo xilligaas miyiga deegaanka Shabeelow ee koonfurta gobolka Mudug ku jiray ama ku ilaalinayay geel ha yeeshee argagixisada gobolkooda dhacay Al-Shabaab ayaa isku afduubtay labadii wiil iyo sidoo kale geeli ay jireen taasina waxay walwal iyo sidoo kale walaac joogta ku abuurtay Ambiye Cali Maxamuud oo nolol iyo geeri leed wiilashoodii maadaama dhowr jeer argagixisada arxanka daran ee Al-Shabaab ay weydiisteen lacag baad ah hasaahate maalmo kadib waxay dareemaysaa farxad iyo rayn maadaama wiilashoodii ay dib ula midoobayso wax ku siman 2 sano iyo bar oo argagixisada ay gacanta ugu jireen farxad baan dareemay ilaahay iyo sidaay ilaahay uga mahadiyay intaas baan dareemaya ma sha Allah ilaahay ma hadas ku sugnaatay ilaahay ma hadas kale ilaahay midka iga safiiday intaas ay ku dhaxnoolaayeen ilaahay ii badbaashay ilaahay ugu shukri maleeshiyada arxanka daran ee Al-Shabaab ayaa intii ay gacanta ugu iyo walaalkiis Cali waxay ku hayeen dhibaatooyin xooggan oo qayb ay ka tahay jirdil xabsi agajugleyn iyo sidoo kale hanjabaado joogta ah maantay waa maalin ka duwan maalmo ka hor mar halkan aan nimid oo runtii aanu Ambiyo Cali Maxamuud halkan kula kulano ahayd hooyo ay ka maqnaayeen 2 carruur oo afduubteen maleeshiyada arxanka daran ee Al-Shabaab sidaas oo kalena ay dileen odagii qoyskan ama reerka maalmo kadib waxa maanta joognaa maalin farxadeed oo maalintaas uga duwan Ambiye Cali Maxamuud oo maalinkaas baad raadinaysay carruurteeda oo ahayd 2 wiil oo ah Cabdiraxiin Maxamed iyo Cali Maxamed oo ah 2 wiil oo daayar oo daada qaangaarka aanu gaarin laakiin maleeshiyada arxanka daran Al-Shabaab 2021 ka afduubteen duleedka magaalada Shabeelow ee koonfurta gobolka Mudug xilligaas waxay ilaahay wixii ka dambeeyay dhibaato ku hayeen dadka u afduubnaa ayagoo xilligaas wixii ka dambeeyay baad raadinayay nolol iyo geeri laakiin waalidka ahaa Ambiyo ay ku tashaneen in ilmaheedii dabcan ay bad qabaan laakiin maanta sidoo hore ka duwan tahay maalmo ka hor waxaanu baahinay telefishinka qaranka Soomaaliyeed dhibaatada hooyo Ambiye Cali Maxamuud ay wajahaysay ahayd baad raadinta wiilasheedii iyo sidoo kale in ay saygeeda dileen maleeshiyada arxanka daran Al-Shabaab maantay dabcan waxa gurigii ku soo biiray Cabdiraxiin iyo Cali oo ahaa wiilashay baad raadinaysay Ambiye Cali Maxamuud marka aada oo farxad igu tahay maanta aan arko Cali haye abtirso Cali ayo Cali Maxamuud haye ma jirta haye goorma kugu dambeysay hooyo ay ugu dambeysay marka ay afduubtay ma qasana jirta 7 sano haye haddana 9 sano haye waa sida orkaysa Cali waa wiilka daada yar wuxuu ka mid yahay wiilashii afduubtay argagixisadu sidaas kale waxa halka garabka fadhiya Cabdiraxiin haye afaact haye ma qasana jirtay markii uu afduubtay 13 jir markii la afduubtay haye hadda ma qasana jirtay 15 jir hadda haye ajira maxaad dareemaysaa maanta inaad hooyo iyo carruur yarka kula dhashay dib ugu soo laabatay ma dareemi inaad dib ugu soo laabtay ma dareemi haye hadda ilaahay baa isu fududeeyay haye marka arxan daran ilaahay baa igu soo fududeeyay hadda maanta marka maxay ku tahay maanta maxaad dareemaysaa maanta hooyo waatan farxad fiican dareemay maanta haye sawir guud naga sii marka maalinkii lagu afduubanayay meesha joogtay waxa joogay aan Shabeelow agtii joog allaga afduubtay 2 sanana waa sii maqnaa haye markii lagu afduubtay marka xagee lagu geeyay waxa la geeyay Xardheere haye aligeeyay kadibna waxa la geeyay Dumay nala geeyay kashi dibna waxa nala geeyay Garabla sana waa nala soo celsho wax nala keenay Dumayihii nagu soo celshay waa nala wado jawla nala geeyay jawlahaas aan 3 bariyo kala joognay 3 bariyo kala joognay sana waa nala sii wado wax joogay galhareeriya nala geeyay galhareeriya nagala soo waday haye تعديد الله كلهم تمحى كم دام
marka laga tooyo in xorriyadda laga qaado oo gurigaadii iyo waalidkaada laga wado dil haye dila alla kulmay haye oo aan la dili jiray dila la kulmay qaab nooca la dili jiray qaabku waa la iskala dadku waa la iskaga tumay jiray waa la dili jiray dadka haye maxay wadi jireen waxaana wadi jireen laakiin dil buu aska ahaa dil ana la dili jiray haye hadda dhaawac baa kugu yaala dhaawacan argagaxsa ku gaarsiisay saada gacanta dhaxdi waxaan ayaga ku dhufta Soomaa waan inta maqnaydeen aabba ayaa dhintay goorma aabba geedis maqashay mal daraada maqal aan maqalnay aabba geeridiisa ilaahay ha u naxariistay aan maqalnay maxaa dareentay marka tii adiga kugu dhacday maqashay aragtay iyo geerida aabba markaa maqashay tiidi waa baabaaday geerida aabay markaan maqlay tiidi waa baabaaday haye ilaahay mahadiis weey waa tahay hadda marka waxa tahay nin aragagax afduubatay ilaahay subhanahu wa ta'ala gacanta ku sabixiyay aabana waa dhintay dadka Soomaaliyeed maxaa u sheegaysaa dabcan marka loo eego nimankan gacanta kugu hayay dhibkan ku gaarsiiyay falalkooda marka arag dadka Soomaaliyeed nimankan falalkooda waa niman dadku waa og yihiin waa niman dhib badan ilaahayna naga keenay subxaana qaadira yaa naga keenay waa tahay maxaa marka codsanaysa dadka Soomaaliyeed maxaa ka codsanaysa dadka marka hore halkan waxaan ka baahinay hooyo oo ina baadi raadinaysa hooyo xilligaas duruufa ka muuqatay maadaama idinku waxa ka maqnaydeen saygeedii uu dhintay oo aabba uu reerku dhintay caruur kale agoon yar ay joogaan adigu marka maadaama hadda aad curudkii cidda aad tahay maxaad codsanaysaa waxa codsanayna nabakaas anagu agoontaanahay in la gacan qabta ka codsanayna ummadda Soomaaliyeed ayaa ka codsanayna wuxuu ka mid yahay asagana wiilashii argagaxsadu ay afduubteen waa u jeedina cali inta uu leeyahay daahaan iyo mukulaha inta uu leeyahay xilliga argagaxsadu afduumanayeen intaas uu ka sii yaraa taasi waxay cadeynaysaa argagaxsadu ay qof weyn qof yar is waa badayeen dhibaatada dadka Soomaaliyeed ku hayaan qayb ka ahayd cali yara uu jeeda maanta wuxuu gurigii dib ugu soo laabtay ilaahay oo nabad keenay abuuhii marka la siday asagoo marka la qaadanayay ayuu dhabta ku hayaa taas marka waxay muujinaysaa sida uu waham u qabay inuu dib qoyskiisa ula madoobo cali yara أنا أمالي أنا هوية يولالي وتجايو أمالي قربت روح حفريا هي إلى قدرتي أبانا لما حريستو أبا جلس قروا مغش دراتي كروس صحوي بس أنا كور أبا أنت داي ترى هذا مغش صومها هي لو كستر هذا مغني حاضر أنت مرك أحضر يا ما أنا إلى هنا أوفصي أبا إلى أوفصي قلبتنا عرفت اللي تشوف هي قلبت أبوها أنا هذا كويس قلبت كويس ما يقول لك مركز هل سام هي وها هي ما أنت وسدحشر هي سسام ما شاء الله محاك عصنا صدق الصوماليين محاك عصنا يا إني دل أرجعك سوا شبابه إني نوتين هذا كور أنا سجال سنة 7 سنة كده وده أرجع كسان أفتوبتين إذا هذا محمد سمان أنا واحد شوجا عدي لما هديش أبان وادنتي الله محرسته إذا ذيك يا كالتنا وادنتي الله محرسته أدوك سمعلن كعوية رما وحبر شيء كرنيد إننا كعوية رما وينادى خير إن رجينا إن ويناتين إذن كواوين إن شاء الله هوي وأدكتين أبانا سمري ما أبو يرياه هذا ما سنتيا أنبياء علي محمود أيا إمك واحد دقيقة من سنة ساعة متكمل حريها بركعي كويا لا دولات كما قال قال كعيا حرون قبل كان وحينا يضي المهودة أو ككوبان تضبع عرورة إمك أي وجهها يعني حالة ذلك وأباهني لقى عاوي عيدا وحبر الشضع عافماتك يهويك waxaan ka codsanayaa in dadka Soomaaliyeed inay is-hoysiisaan aan ku idaan lahayn xoolo abaan u harnad aan ku ribo aan nooga tagaan lahayn aan waxbarashadooda intaas aan dadka Soomaaliyeed ka codsanaa wiilashiisa maanta isdhiinay bihin waa iska dhinta maanta dadka waadin waxa idin maqalaba aan timaystii wiilasheedu ay maanta isdhiin abood ilooba inta
baan ka codsanaya ninkaan tila abiis inuu dhinto oge laakiin gaajada iyo rafaadka dadkasi kuugu haystaa buxusisana Maymuuna Cali Nuur Gayfane gudoomiyaha ururka haweenka gobolka Mudug ee Galmudug ayaa wixii dalbanaysa in qoyskan laga caawiyo dhinacyada waxbarashada hooyga caafimaadka iyo sidoo kale cuntada waxaan codsanayaa oo walaalaha muslimiinta ka codsanaya dadka masaakiinta oo marasta in la ogaado waa dadkii leeyahay waxa lagu sadaqaysto waa agoon waa dadkii leeyahay waxa lagu sadaqaysto waa dad in badan kala maqna waa dadkii leeyahay waxa lagu sadaqaysto waa sabool waa dadkii leeyahay waxa lagu sadaqaysto waa soo barakaceeno 200 kilomitir ka shay oo wisil baadiyeed ay ka yimaadeen oo ku soo nabaad guureen geeli ay qabeen iyo arigoodii wixii waa la wada kala kaxaystay oo waxa watay nimankii qawaariijta ahaa waxaan rabaa marka walaalayaal qof kasto damiir leh oo islaam ah waxaan leeyahay qadiijo diiriye wasiirada haweenka iyo xuquuqul insaanka inaad agoonta u soo gurmado madaxweynaha Soomaaliya iyo ra'iisul wasaaraha sidoo kale Baasha Cali Xaashi warbaahinta qaranka gaalkacay